أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوب تاي مع السنين كسو دوادو وراركي وقدن بيه حالة دا مقالة دا بلدوينة تالي عصوب يعيدن كيسا أو قبصة دا بلدوينة سو ساري فريان عروس إسلامر كاسينة كو هنجبي إن أي ديلي دونان علي قود لاوي هدي ويما دا مقالة دا بلدوينة حيسا دا ياكا تاغن مقالة مدا حدا قبل كهيران اي بلدوينة كد مركي مليشي آدو هبايسان آي خبصة دا انقار كميد آي حافظها اي ودوي كا مهيم كا اهي اي مقالة دا قناعسيق اي بلدوينة سرقال ليرا دا نور دارة او هقامين اي مليشي آكا بلدوينة سو قشي ayaa meel fagaar ah ka sheegay in sababta ay sidaani u sameeynaan ay tahay iyadoo la doonayo in magaaladaasi tago madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabi Xuseen taasina ay diidan yihiin hadii ay yihiin kooxda kacdoonka wada bulshada reer Hiiraan aad ayaan u salaamaya shucuurta ay muujinayaan ka hortaga ay ka hortagayaan ninkii cadawga ahaa ee 24 saac ee la soo dhaafay u haqaltaagay baladweyne baladweyne wuxuu leeyahay rag iyo Allah shacbiyad diidan ayaa baladweyne joogta ayuu yiri Taliya Nuur Dheere wuxuu intaasi ku daray horaan u sheegnay dadka meeshaani jooga dadkaasi keeni kara maaha waddanka anaga leh anagaana u dhimanayna Hirshabeelle wax la yiraahdo oo ka shaqeynaya ma jiraan waxa u malaynaya in malaka mowdka Cali Guudlaabe uu yaallo magaalada baladweyne farmaajii Fahad Yaasin ayaa si qasab ah madaxweyne uga dhigay Hirshabeelle iyadoo qabaa'ilada dega halkaasi heshiis la dhex dhigin isla markaasina danahooda ka fiirsaday si kastaba ha ahaatee Cali Guudlaabe ku dhawaad 2 sano ilaa iyo iminka lama caleema saarin mana ka degi karo gobolkaasi Hiiraan ilaa iyo hadda wax iska hor imaadahay oo lasoo warinayo ma jiraan waxaana la sheegayaa in ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle ay ku kooban yihiin xerada lama galay dadka ku dhaqan magaalada baladweyne ayaa ilaa iyo xalay waxay gudaha magaalada ka sameynayeen dibadbaxyo aad u waaweyn oo ay uga soo horjeedaan safar lagu waday inuu maanta Cali Guudlaabe ku tago magaalada baladweyne kaasoo haatan u muuqanaya mid baaqday ma jiro wax war ahi oo ka soo baxay dhanka maamulka Hirshabeelle oo ku aadan ciidamada hubaysan ee ku sugan inta badan gudaha magaalada baladweyne waxaana saaka mar kale dib u bilowday banaanbaxyo looga soo horjeedo Hirshabeelle dhowaan ayaa maamulka Hirshabeelle la heshiiyeen General Xuud oo hogaamin jiray maleeshiyaadka baladweyne balse waxaa muuqata in heshiiska Xuud uusan hadda macno badan samaynaynin oo weli diidmada Guudlaabe ee baladweyne ay taagan tahay General Xuud waa shaqsi hogaamiye ahaa laakiin shacabkii ciidamadii iyo bulsho weynta reer Hiiraan ayaa u baahan in gabi ahaanba la qanciyo xataa haddii General Xuud ay iibsadaan farmaajo Fahad Yaasin iyo Guudlaabe dhinaca kale wasiir Bayle oo waayay kursigiisi golaha shacabka federaalka Soomaaliya wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa maanta waayay kursigii uu sanadaha badan ku fadhiyey ee hob 201 waxaana loo doortay xildhibaan cusub kadib doorasho ka dhacday magaalada baladweyne xildhibaan Bayle ayaa 5 sano lasoo dhaafay aad ugu dhowaa Fahad Yaasin iyo farmaajo Dr. Cabdullaahi Xaashi Abiib ayaa ku guuleystay kursigaani sida uu shaaciyey guddiga doorashada siid ee Soomaaliland wasiir Bayle oo arrintaasi ka hadlaya ayaa shaaca ka qaaday in uu ka tanaasulay mar kale inuu u tartamo kursigiisa wuxuuna sababta ku sheegay inay istaabanayaan kursiga iyo maaliyadda oo uu haatan mas-uul ka yahay sida hadalku dhigay ma caddayn sida ay hadda isku saameyn karaan kursiga iyo maamulka maaliyadda maadaama 4 sano ee lasoo dhaafay uu isku ahaa xildhibaan iyo wasiir maaliyadeed laakiin iminka ayuu qeyl u dhigay isla markaasina waxa uu leeyahay maba isku habboonayn xildhibaan iyo wasiirnimo si baa waxaan u arkay kursigayga iyo maaliyadda inay isku taabanayaan aniga waxaan maqsuud ku ahay maaliyadda iyo arrimaheeda ayuu yiri Cabdiraxmaan Bayle kursiga hob 201 ee ku fadhiyey Cabdiraxmaan Bayle ayaa ka mid ahaa kuraasta sida aadka ay la isugu hayay maalmihii lasoo dhaafay balse waxaa ugu dambeyn loo doortay Dr. Cabdullaahi Xaashi Abiib oo ah hogaamiyaha macadka Raas isla markaasina haatan xiriir la leh filla Soomaaliya wuxuuna sidoo kale ka mid yahay siyaasiyiinta daabacsan mahad guuleed dhinaca kale maamulka galmudug oo shaacisay qabashada doorashada 4 kursi guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee galmudug ayaa maanta oo talaada ahay shaaciyey qabashada doorashada 4 kursi oo ka mid ahay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu soo bandhigay xilliga rasmiga ah ee la diiwaangelinayo ergada lana tababarayo isla markaasina doorashada ay dhacayso 26 bishaani
kuraasta galmudug ay shaacisay waqtiga la qabanayo doorashadooda ayaa guddiga doorashooyinka ay hore u soo gudbiyeen waxaana ay kala yihiin hob 248 oo hadda ku fadhiyo maxamed abdidoon hob eber 64 oo ay ku fadhiso sahro cumar maalin hob eber 89 oo ku fadhiyay cabdishire jaamac ciyaar jecel balse sheegay inuusan mar kale u tartami doonin kursigaasi hob eber 96 oo ku fadhiyo cabdirasaaq cilmi cali ayaa ka mid ah kuraasta la qabanayo dhowaan ee doorashada maamulka galmudug fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya midowga musharaxiinta mucaaradka oo soo saaray digniin culuskana hadlay laba arrin golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa soo saaray qoraal ay ku soo dhoweynayaan go'aankii golaha wasiirada ee xukuumadda soomaaliya ay ku burburiyeen liiskii madooba ay xukuumaddii xasan cali qeere ay ku dartay ururka onlf iyo cabdikariin qalbi dhagax midowga musharaxiinta ayaa go'aankaasi ku tilmaamay mid aad loogu riyaaqay islamarkaasina saxay qaladaad siyaasadeed oo meel ka dhac ku ahaa qarannimada ummadda soomaaliyeed waxay ahayd taariikh madow oo mugdi ah in ururka gubannimo u dirka ee onlf lagu asteeyo argagixisanimo iyadoo ay dowladda soomaaliya ku keli noqotay qaadashada go'aankaasi guracan iyo dhiibistii muwaadin cabdikariim shiikh muuse qalbi dhagax lagu gacan geliyey dowladda itoobiya tallaabooyinkaasi oo xadgudub ku ahaa xuquuqda muwaadinka soomaaliyeed sumadda iyo dowladnimada ummadda soomaaliyeed ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka golaha ayaa hambalyo u diray ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo xukuumaddiisa go'aanka geesinimada iyo wadaniyadda xambaarsan oo ay qaateen wuxuu saxay qaladaadkii dowladda horay u gashay ayaa lagu yidhi qoraalkani midowga oo mar kale digniin u diray saraakiisha ciidamada ayaa qoraalkani ku yidhi golaha midowga musharaxiinta wuxuu uga digayaa saraakiisha ciidanka ee garabka ka helaya dhowhane madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo in ay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda dalka ugu dambayntii bayaankani waxaa lagu soo hadal qaaday xiisadda maamul ee ka taagan gobolka hiiraan wuxuuna goluhu soo jeediyey in xal siyaasadeed hiiraan looga baahan yahay ee olole doorasho aan lagu dayin sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayay u soo jeediyeen in shaqadiisa doorashada uu u madax bannaanaado si kastaba ha ahaatee filla soomaaliya ayaa xiisad xooggan ka dhex abuurtay magaalada beledweyne xalay ayaa la arkayay bannaanbax iyo dagaal isla socda oo halkaasi shacabka magaalada beledweyne iyo ciidamo ka amar qaata maamulkaasi hirshabeelle ay ku dagaalameen si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa digniin culus u diray ciidamada qaranka soomaaliyeed dhinaca kale booliiska soomaaliyeed oo soo qabtay haweenaydii carruurta ka duubtay muuqaalkii shiishadda ay cabayeen ciidamada booliiska soomaaliyeed ayaa gacanta ku soo dhigay haweenay ku eedaysaneed in laba carruur ahi oo ay dhashay ka duubtay muuqaal ay siinayso shiishadkaasi oo lagu baahiyey baraha bulshada sida uu sheegay maamulka gobolka banaadir guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir cali yare cali ayaa sheegay in haweenaydaasi u gudbin doonaan laamaha garsoorka si loogu qaado dembigeeda howlgal ay sameeyeen laamaha amniga waxaa noo suura gashay inaan gacanta ku soo dhigno hooyo ku takri fashay laba gabdhood oo sakhiiro ah oo ay dhashay kana duubtay muuqaal iyadoo siinaysa badeeco shiishad muuqaalkaasi oo argagax geliyey bulshada soomaaliyeed dal iyo dibad ayuu yidhi cali jeeb ku jire labada carruur oo da'dooda lagu qiyaasay 4 ilaa 5 jir ayaa muuqaalkooda si weyn u qabsaday baraha bulshada iyadoo dadka aad uga xumaadeen in ilmo intaasi la eg lagu barbaariyo maandooriyaha muuqaalka ay ka duubtay haweenaydaasi la sheegay inay dhashay labada carruur ahi ayaa waxa uu argagax geliyey bulshada soomaaliyeed kuwaasi oo siyaabo kala duwan uga falceliyey kana midaysnaa in sharciga la horgeeyo hooyada ku takrifashay ubadkeeda arrintani ayaa imaanaysa xilli ay dowladda federaalka bilooyinkii dambe bilowday howlgallo ka dhan ah maandooriyaha iyada oo samaysay goobo lagu dhaqan celinayo dadka isticmaala maandooriyaha islamarkaasina xaraysay boqolaal carruur ahi oo waddooyinka caasimadda ku isticmaali jiray maandooriyaha dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka